kuwaan daawadyaal kusoo dhawaada wararku waaweyn soomaaliya caalamkii warbaahintairaawen qodobadaad ku daawo doontaa waxaa ugu doroon imtixaanka shahaadiga ee fasalka labiyo tobanaad ama fasalka afaraad oo maanta looga fadhiistay guud ahaan dalka marka laga reebo bu puntland dowlada federaalka soomaaliya oo soo dhaweysay go-aanka ururka midooda afrika iiraan oo lagu eedeeyay inay gadaal ka riixeyseen xootiyiinta yemen ay e hubsiiyaan kooxda al-shabaab akhbaaraadka dibadintiisa kalena waxaad ku daawo doontaan wasaarada waxbarashada ee falastiin oo shaacisay ardada iyo macalimiinta wax ku noqotay dagaalka kasoo gaara kaza qodobadaas qodobo kalea ku daawo doontaa kusoo dhawaada warka kooban i hiraawen aynu ku bilawne waxaa maanta guud ahaan dalka ka bilowday imtixaanka shahaadiga ah fasalka labaiyo tobanaad ama fasalka afaraad looga fadhiistay dalka marka laga reebo puntland magaalada muqdishoee caasimada dalka soomaaliya iyo gobolada dalka waxaa maanta ka furmay imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare kaasoo sanadkii tobanaad ay qaadeysa wasaarada waxbarashada hinda ay tacliinta sare ee dalka sanadkaani waxaa imtixaanka ka qeybgalaya arday ka badan sodan iyo toobo kun sida uu shaaciyey wasiirka waxbarashada soomaaliya faarax sheekh cabdiqaadir wasiirka oo ka hadlay furitaanka imtixaanka ayaa sheegay inay gaarsiiyeen magaalooyin cusub iyo deegaano laga xoreeyey al-shabaab bayaa sndkaalsookoritxaanka <mimitimum> tirada ka qeybgals wxa gaartay sodoniyo todobo kun <mimitimum> iysodniyo sideed qofood oo ardaywax badan ayaa sanadkaani lagusoo kordhiyey imtixaanka <imitimum> tirada <imitimum> ka qaybgalaysa ayaa gaartay sodon iyo todobo kun iyo sodoniyo sideed arday tirada xaruumaha waa boqol sodoniyo lix goobood tirada dugsiyada ka qaybgalaya waa todobo boqol sodon iyo lix dugsi tirada shaqaalaha kormeereysa labo kun sideed boqoliyo todobaatan tirada ciidanka booliska ee ka howlgalaya oo ah laba kun boqol todobaatan io lix askari ayuu yiri wasiirka waxbarashada xukuumada federaalk soomaaliya faarax sheekh cabdiqaadir sidoo kale wuxuu tilmaamay imtixaanka uu sanadkani ka duwan yahay sanadadii hore ayna ku dadaaleen dhanka tayada iyo ilaalintiisa dhanka kale ra-iisul wasaaraha xukuumada federaalka ah soomaaliya xamse cabdi bare oo imtixaanka ka daafuray magaalada muqdisho ayaa fariin u diray guud ahaan shacabka wuxuu yiri dadka soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaanugu baaqayaa in imtixaanka ay qeyb ka noqdaan ay ula shaqeeyaan wasaaradda waxaa kaloo ra-isul wasaaraha bogaadiye in sanadkaani imtixaanka lagu galayo degmooyinkii ugu dambeeye laga xoreeyey maleeshiyaadka al-shabaab faasoodhweysytaaba uu qaaday ururkamidarikdowlada federaalkaahe soomaaliya ayaa jawaabka bixisay tallaabada ururka midooda afrika ayaa soo dhaweysay go-aanka golaha nabad iyo ammaankae ururkaasi oo aqbalay codsigii soomaaliya ku aadan bixista ciidamada admis iyo dhismaha ciidamo cusub ee badelaya safiirka soomaaliya u fadhiya midooda afrika danjira cabdulaahi maxamed warfa ayaa ka warbixiyey aqbalaada cudsiga soomaaliya waxauu ugu dhigan yahay isagoo sheegay in go-aanka kasoo baxay golaha nabada iyo ammaanka midooda afrika ay yihiin kuwo masiiri oo saameynaya soomaaliya sidoo kale wuxuu hoosta ka xariiqay inay masiiri yihiin islamarkaana ay wax badan ka bedeli doonaan nabadgelyada soomaaliya maadaama ay la wareegayaan ciidanka qaranka safiirka soomaaliya midooda afrika ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in la gaaray xiligii isku filnaashaha soomaaliya ayna amnigeeda ay ku filan yihiin ciidankeeda admis ayaa la filayaa inay dalka ka baxdo dhamaadka sanadka waxaana haatan si tartib tartiiba usocdo qorshaha bixista ciidamada ku jiro howlgalkaasi dhinaca kale midooda afrika ayaa taageera in la sameeyo howlgal cusub oo ururkooda hoostaga maadaama howlgalka haatan socda ee admis uu dhammaanayo bisha deseember ee sanadkaani midooda afrika ayaa warbixinta ee soo saareen ku sheegay in howlgalka cusub ee diirada ay ku saari doonaan taageerada dwladafa soomaaliya sida dalka loogu xurey lahaa kooxaha argagixisada ah ee haatan kusugan gudaha soomaaliya whowlgalka bilaabanaya ee admis ee bedelaya ayaa mudnaanta lagu siinayaa ilaalinta rayidka soomaaliya wuxuuna sidoo kale dawlada dhexe ka caawi doonaa xasilinta iyo amniga dalka iyadoo awood loo siinaya mudnaanta dulad dhiska sida lagu sheegay warbixinta soo baxday dowladda iiraan ayaa lagu eedeeyay inay gadaal ka reexeyso inay xuutiyiinta yemen ae hubsiyaan dagaalamayaasha al-shabaab dowladda iiraan ayaa lagu eedeeyay inay gadaal ka reexeyso sidii xuutiyiinta dalka yemen ay e wadashaqeyn dhow la yeela lahaayeen kooxda al-shabaab ee ka dagaalanta gudaha soomaaliya saraakiil katirsan sirdoonka marknk rymaacyaooda saraakiil katirsan sirdoonka mareykanka oo qriya magacyadooda maga in la xuso ayaa wakaaladaha wararka u sheegay in iraan e ay qeyb ka tahay qorshaha xuutiyiinta ay e hubka kusiin lahaayeen kooxda al-shabaab warbixin lagu daawacay wakaalada wararka ee i f b ayaa lagu sheegay in iraan ay e dooneysa inay xuujiso saameynta gacanka cadan si ee weeraro ka dhan e ah mareykanka lagu geysta halkaasi mareykanka ayaa horey ugu digay in iskaashi suurtagalka ah ee todobaadyadii lasoo dhaafay sirdoonka mareykanka wuxuu saro u qaadayaa suurtagelnimada in arintaani ay ugusii dari karto xaalada soomaaliya badda cas iyo gacanka cadmeed halkaasoo xootiyiinta ee weeraro joogta ay ku hayaan maraakiibta ganacsigaio hantida ciidamada mareykanka tan iyo dagaalkii kaza mareykanka wuxuu sheegay in qorshaha iiraan ay ku dooneysay in xuutiyiinta ay al-shabaab ay siiyaan iloo cusub oo hub ah ayna keeni karto inay al-shabaab ay gacanta u galaan diyaaradaha aan duuliyaha laheyn si ay ugu weeraraan bartilmaameedyada mareykankacqbugu doorkaron ee warka koobanhiraan وساردوا وحبرشده برشده فلسطينيه وربحين اسقوس هارتي وحيفا كفافا هسا ارددي معلمين تاكو بحدي كعان تعيدن كاسرائيل إسرائيل تان إيو أكتوبر سنة كي تاكي لبوكن سدحي لباعتن كواسو انتو ده بادن كنفوايين دو قيمة رحان دردا يطوغ شو بحي وسارد وح برشا دي فلسطين ايا لغشيغي إن مدادا سي علادة تاكن تاهي إن كعان تعيدن كا إسرائيل بحين سدح بقل يو كنتن معلين او وح برشا دي هير كي دكلا دوان أه. افر بقل يسودن هو لغاني سدوكسيغ هوجي weerarka israaiil waxaana dhaawacuu soo gaaray oo kale halka ay burburyeen ciidanka yuhuuda goobaha waxbarashada uu gaarayay dugsi wasaarada -du waxbarashada ee falastiin ayaa intaasi waxay ku dartay in kumanaan arday ay waxbarashada ay ku waayeen dagaaladii duqeymaha ka fog bani aadnimada sidaa aan kala sooca lahayn ciidanka israaiil ay ugu beegsanayaan magaalada qaza hay-adaha dhanka waxbarashada u qaabilsanayaa warbixine ay horey soo saareen waxay ku sheegeen in boqolkiiba sagaashan iskuuladii iyo jaamacadaha magaalada qasi ay burburiyeen gacanta ciidanka israaiil oo iskugu daray duqeyno gantaalo culus ah iyo daangiye ay mariyeen warkii koobna aad ka daawaneyseen warbaahintii raaweyn ayaa intaasi ku dhan warkaan warkaiginta ku kulmi doonaabaha dourka kobnodile sidaasi nabadgelyo bishaaro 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 shirkada isgaarsiinta somtel oo soo kordhisay adeega kaafiya balas kaasoo aad ka heli kartid nus dr ilaa iyo ontondr hadaba ma camil ku shuba nusdoar oo hel gp oo ay la socoto daqiiqo iyo nton fariin qoraaleed kusubo droo hel gp oo ay la socoto qaqiiqo iyo ton fariin qoraaleed sidoo kale ma camil ku shuba laba doar oo hel gp oo ay la socoto qoaqiiqo iyo qoariin qoraaleeduubo تحيته من جي بي اي او اي لا سوتو 600 دقيقه الى 600 فريم قران لهذا sidoo kale macaamiil ku shubo toban dollar oo hel soon gb oo ay la socoto uniyoabooqooo daqiiqo iyo sadex boqol fariin qoraaleed ku shubo abaatan dolar oo hel todobaatan g p oo ay la socoto aba kun io aar boqo oo daqiiqo iyo saddex boqol ms sidoo kale macaamil ku shubo otondar oo hel boqoyootogp oo ay la socoto ix kun oo daqiiqo iyo adex boqol smsaeegakafawaxaaduga shuban kartaaahab xidig alr hlaar reseller xidig dxoaa gaes shirkadda isgaarsiinta somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban taya sare leh misna laysku halleyn karo